seynis yahano israa-el u dhashay oo ku guuleystay inay sheebaar ku beeraan lafo dib loo dhaliyay oo la gelinayo bukaanada uu ku dhaco cudurka ku dhaca lafaha qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin ku haynaa barnaamijkeena qubanaha v o a ee toddobaadkan aan ku bilownay dalka soomaaliya waxaa lasoo gebagebeeyey doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soomaaliya inkastoo guddiga khilaafaadka ay laaleen oo ay dib u celiyeen koob iyo toban kursi oo cabashooyin laga keenay xildhibaanadan cusub ayaa isu diyaarinaya doorashada afhayeenka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha oo dhaceysa sideed iyo labaatanka bishan jacfar kuka ayaa warbixintan kasoo diray magaalada muqdisho wuxuuna ku eegayaa sida doorashooyinku ay u dhaceen waxaa soo dhammaaday doorashadii aqalka hoose ee ka socotay maamul goboleedyada shanta ah ee soomaaliya inkastoo ay weli harsan yihiin in ka badan labaatan kursi oo kamid a kuwa beelaha somalilan ee doorashadoodu ay muqdisho ka socoto soomaalida qaar waxa ay guul ku tilmaameen in dad soomaaliyeed ay codkooda ku dhiibtaan shan magaalo oo caasimada ka baxsan taasoo muddo aada u fog aan dalka looga baran dalkan afartan iyo toddobo sano ka hor ayaa ugu dambeysa dadka soomaalida magac doorasho layiainay aadaan lagu soo dooranayo baarlamaanka ee federaalka ah ee heer qaran dadaal badan oo dadka soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ah iyo dowlad goboleedyadu ay wadagaleen oo si wada jir a loo wadagalay oo wadatashi iyo isqadarin iyo isdhegaysi ku yimiday ayaa muxuu ahaayy sababay guusha maanta ka muuqato doorashadaasi waa soo gabagabowday doorashada maamul goboleedyada lagu soo gabagabeeyey gaar ahaan midda aqalka hoose waxaa hareeyay musuq maasuq sal ballaaran oo lagu tilmaami karo kii ugu darnaa abid ee soomaaliya laysku soo doorto doorashadan inaanay si cadaalad u dhicin boqolkiiba toddobaatan yacnii xildhibaanada inta badanna ay ku yimaadeen xeel ama xoog ama xoolo xildhibaanada labada aqaloo la saadaalinayo in inta ka dhiman maalmo lagu soo gabagabeeyo ayaa marka ay dhaarta dastuuriga ahy butaan waxa ay dooran doonaan gudoonkooda kadibna iyaga ayaa hogaamin doona doorashada madaxweynaha dalka oo kaabiga nagu soo haysa inkastoo laga walaacsan yahay mudanayaal sidan kusoo baxay caynka uu noqonayo hogaanka ay codkooda siin doonaanqof asagu soo iibsaday xildhibaanka oo laga yaabay ml unn inay ugu kacday hadda wuxuu rabaa wixii uu meeshaas geliyay toban jibaar faa-iido ah oo ka badan faa-iidadaasna waxaa laga soo saarayaa marka u horeysa yacnii doorashada gudoomiyaha baarlamaanka io ku-xigeenadooda waxaa laga soo saarayaa yacnii madaxweynaha waxaa laga soo saarayaa yacni dowladda imaan doonta dhinaca aqalka sare waxaa harsan koobyo toban xubnood oo kamid a afaryo kontonka kursiya uu ka kooban yahay buuq ayaana ka jira doorashada xubnaha si harsan qaabka ay noqonayso diiwaangelinta xildhibaanada cusub oo ka socota xarunta maamulka baarlamanka ee villa hargeysa ayaa xawaare aad u hooseeya ku tallaabsanaysa waxaanu qorshuhu ahaa in shalayba lasoo gabagabeeyo si khamiista maanta ah ay fadhigoodii ugu horeeyey u yeeshaan hay-adaha amniga ayaa weli baaraya weerarkii lagu eedeeyay inuu jaamacadda ohaayo ka geystay wiil soomaali ah dhammaadkii bishii hore inkastoo <much> daacish ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa haddana warbaahinta maraykanku waxay hadal hayaan suurtagalnimada in kooxo argagixiso caalami ah ay xagjireeyeen wiilka soomaaliga ah maxamed colaad xasan oo weerarkaasi kadib tegay colombos ohyo ayaa warbixintan ku eegaya إن كستو أن له بين هيدا كنا أولي باريان حتى ندر بذيب مركي لما قلي ويرك عبد الرساق علي عرتن يينو كسو جيدا صماليا وحاور ورباه انت مرايكم كواي إني هذا الهيان سور تقل لماذا لوك أرقق حسع عالميا يكويا لنكرتو ويركن وأي كل كوي تبغف إسقين أو توكتي أسكري بوليسا. قرينا كما تلاقي يقويس كعبد الرساق على عرتن روبرت فيدريكس يان ويدي هدي وجره تون أي قويس كقبان waxay aaminsan yihiin inay jirto cid ama fikrad duufsato wiilkooda iyo walaalkood waxayna doonayaan in arrintani ay ka gumgaaraan waxay doonayaan inay xaqiijiyaan in cid kaleeto aysan dhidhamin xanuunka iyo murugada ay dareemayaan qoyska cabdirasaaq cali cartan ayaa u sheegay qareenka markii ay bakistaan joogeen wiilkooda uusan ku lahayn saaxiibo badan waxa uu ii sheegay in marka keliya ee ay ka shakiyeen ay ahayd markii uu soo dhigay internetka fariimihii ugu dambeeyey ee muujinayey inuu dareemayey inuu ka xumaa sida reergalbeedka ay ula mucaamilaan muslimiinta sida uu sheegay qareenka cabdirasaaq cali cartan ayaa yimid magaaladan washington dammaadkii bishii nofembar gaar ahaan afarbatankii isagoo islamaalintii xigtane ku noqday kolombos

anamaaajidkadibadaubaxa marka in insha alahu tacaalaa laga shaqeeyo ooqofmraasanhindhinaca kale sheekh horseed nuux oo agaasimo ka ah masjidka abubakar sidiiq ee galbeedka magaalada colombos ayaa qaba in caruurta lagu xagjireeyo badankood iyagoo guryahooda jooga oo internetka loo soo maro shee horseed waxa uu ka hadlay waxa u nuglayn kara carruurta inay ku dhacaan gacanta kuwa baadiyeeya waxaa sidoo kale ay ku soo aadeen iyadoo caalamka maantaguud ahaan u hareeyey aaladahan casriga ah ee wax laga daawadan wax lagu dhagaysto waxay noqotay marka in aan aragnay dhalinyaradii in runtii masaajidda aanay ku badnayn oo inta badan waxay rabaan inay dhegaystaan iyo waxay rabaan inay daawadaan aaladaha ay ka daawadaan oo runtii mararka qaarkood amnigooda xitaa khatarku ah taas waxay keentay in marka dhallinyarada inta badan afkaarta guracan ka dhexasha aaladahan inay aada u bateen محمد ديني إسنا وداعي للي يرأه أو برهب بلشدة إيا مساجدة كاو عدية ضدك وحن ويدية وحا أي ساقل لطهي سوابتا أنو إيه في قرد لو سو مرسيو إنترنتك عالمك إسلامك عن إرادة سومالي كريا ننكو كوبة بسومالي تاسم بي كميتا إيه دقال القبو أو وحتى أو حتى أدحا يددتك دعادي تعس أمرك أيكوا باب إيه نوع حالير هذا كي مرودي أسكو دجال عن عوسك أكون بقى ما بفهمي ذا عوسك وقت دلني يرادي مرك وحن أدو وحن وسأدع مرك مرة الفرا بدن أن سر إلا دجال كاس قبوا أو مالك كراك الصعدي يد دوويني ودان إلا الادمي و لو مدن وحن أركي ذا مالنن ونا دلني يرادني عفوا وحن أركي ذا مالن وناكسنا حوشجة مالن تكو حقتنا نن كلحوشجة ويرك عبد الرساق علي عرتن يا ايه هاكي جوهري اجع ايه عنك هذا الوطا ايه كله بيش قف سومال ذا كولومبوس كتر سن محمد علاد حسن في او اي كولومبوس اوهايو مجال ذا هرجس يا وح مشروع لقول صي مكتبة دوين او بوجاك تلو اخر ستو لعك تكون مشروع عن اي قاركد وحلا جسوا اروريه ضد قرب الجوكتا وربحنتها وحا amuurtaasi ku saabsan inoo hay wara v o ed barkhad maxamuud aariyrugta boogaagta qaranka waxa uloleheeda socday muddo lix sanno ah hase ahaatee dhismaheedaoo keliya ayaa socday muddo laba sanno ka badan waana mashruuc lagu dhisayo iskaa waxuqabso ama lacagta ku baxaysa inta ugu badan ay bixinayaan dadweynuhu guda iyo dibadba axmed daahir cilmi waxa uu mas-uul ka yahay dhismaha rugta boogaagta qaranka waxaana weydiiyey qorshahooda iyo ku talagalka mashruucan goob wax lagu akhristo taariikhda somalilan meel lagu kaydiyo meel dhalinyarada jibuuiyadda somalilan ay ku soo hirtaan oo waxaanu ugu talagalnay in waxyaalo badan walowa ay muddo dheer soo socotay abaabulka iyo ololaha lacag uruurinta mashruucani haddana sida uu axmed ii sheegay rugta bogaagta qaranka waxaa dhismaheeda ku baxaysa lacag kadarkeedu aada u badan yahay taas oo qayb ka mid a ay imika hayaanaiaahadda imika lacag ilaa siddeetan kun ama shan iyo siddeetan kuna oo dollar ayaa dadka dibaduhu ay soo ururiyeen sanadkii fortn-kii xukuumaddu waxay ku dareen lacag shan iyo todobaatan kuna sanadkii dhaweyd waxay ku dareen boqol-iyo lixiyo toban kun oo dollar intaasaa illaa hadda galaysaa laakiin marka mashruuc oo dhan hadduu dhammaystirmo oo sidaynu doonaynayoo lucture Le hoolkaa leh qalabayntiisii dabaqii facetugiioo isna so dabaqa koowaada waa iminka ka noo dhisan ee iminka gebagabada kudhig waa grand floork lacag waa kii koowaad ilaa lacag hal milyana ayay ku kacaysaa waa haddaynu doonayno maktabad casriya -ha, oo oh adduunka la jaan qaanta intiy dhismahan aan la bilaabin waxaa hore qorsho u ahaa in la dhiso mid ka gedisan kana casrisan dhismaha wakhtigani la wado kaasoo qaabkiisu ee kaa buuraha ay hargeysa caanka ku tahay hase haatee axmed oo aan weydiiyey waxa isbeddelay waxa uu ku sababeeyey laakiin taa markaannu aragnay in aan awooddeennu aynaan awoodi karayn wakhtigaanu bilownayna runtii waxa iyaduna bilaabantay ilaa lix toddoba waddo ayaa dalka marquran ka bilaabmay oo culays badan nagu keenay hakadna geliyey axmed daahir waxa uu sheegay in bugaag <laughs> laa shan iyo toban kun oo buug ahi ay soo gaadheen hase haatee ay weli taagantahay baahida dhamaystirka rugta bugaagta qaranka isla markaana loo baahan yahay in laga wada guntado sidii loo dhammaystir lahaa dhismaheeda iyo qalabaynteedaba inkastoo ay guud ahaan somaalilan ka jireen maktabado waxaa akhris oo ka jira gobolada isla markaana ay abaabuleen naadiye akhris oo laga dhisay magaalooyinka somalilan haddana tani waxy noqonaysaa magtabadguud oo guud ahaan ay wada leeyihiin dadka somalilan ku dhaqan farkhad maxamuud kaariye qbaav o gfanaanka maxamed macalow nuur oo kusugan washington ayaa nagu soo booqday stuudiaha v o a macalow ayaa sheegay in maktabada weyn ee kongares-ka ee washington uga qeyb galay shir dhinaca fanka iyo dhaqanka ku saabsan istuudiaha ayuu imika nagu helayaa master macalow kasoo dhawow v o a xuseen waad mahadsantahay shirkaas aan ka qaybgali waxa waaye labadii sanabo mar unbaa la qabtaa koongaresska oo barnaamij lasoo bandhigayo hal sac oo loo tumaayo qolada kongaresska ah marka alxamdulilah sannadka two tousand seenteenka bisha julaay soomaali ayaa la siiyey inaan kusoo bandhigno fankeena iyo hidheenai dhaqankeena oo soomaaliyeed ah waa ta maxaad kusoo bandhigtay bandhigaas hadda aniga waxaan siiyay hadiya ahaan boog oo qoray rofesor khaalid macoo iyo dcor sharif cabaas oo ka hadlayo dhaqanka banaadirga ama xeebaha dadka degaan iyo maabah la dhao suwaacid xariir iyo galbasaarkiis oshaash mambeylo oo ah dhaqanka reer banaadiriga qofka markii la guursanaayo oo soo isqaataan markaa waxaa u qorsheeyey two tousand seventeen k markau ilaahana gaarsiiyo markaan usugu nimaad afar fanaan ayaa lay ogolaaday aniga shanku a in aan keeno inaan kaga hadalno fankeena banaadiriga sida taariikhda aweesgeeto doctor raafi macow awdiinle cali malixaan shaekh mayow halaag maadaama taarikhdii fanka banaadiriga oo dhumooyo ya inaan fankii banaadiriga aan tusino bandhig aan kusoo dhigno iyo waxaa ka soo qayb galaysaa kadiija cabdullaahi dalees oo ah gabadhii ugu horeysay raadi muqdisho ay ka haysto

degmadeeda aan u dhesh dishin gaari oo laba kursi filineyn a halna la siiyey anago halkii ku dagaalsan aadan dhib aan xaafada degnayn oo gabalkeena degnayn alooya haloo codeeyo marka arrintaasna waxaan ka codsanaa saaxibkeega cumar dhegayey inuu farigelin ku sameeyo a aad io aad baad mahadsantay maowadatauseen kaasi waxau ahaa fanaanka soomaaliyeed maxamed macalow nuur oo nagu soo booqday laanta afka soomaaliga ee v o a gaar ahaan stuudiaha washington seynisyahana kusugan israaiil ayaa ku guuleystay inay sheebaar ku baaraan lafa dib loo dhaliyay oo la gelinayo bukaanada uu ku dhaco cudurka lafaha baabyunugyada lafaha waxaa lagu beeraa sheebaarka dhexdiisa iyadoo laga soo qaato nudaha jirka qofka bukaanka ah kadibna waxaa lagu mudaa qofka bukaanka ee lafaha daamanku ay dhammaadeen muddo kadib ayay unugyada noqdaan lafa cusub oo daamanku yeeshaan waxaan dunida u sheegaynaa in guusha dhabta ah ee daraasadan xarunteena dib u beerista lafaha cusube ay awood u heshay inay lafo dib ugu beerto daamanka waxay ahayd guul boqolkiiba boqol ah oo oakii bukaan dhammaantood waxaa loo sameeyay ilkahoodii hannaankan waxaa sameeyey shirkadda reer israel ee bonus bayo group qofka hanaankan hogaanka ka ah ayaa sheegay in hannaankani uu yahay mid <implanted> fudud oo dhaqso badan waxaa walaxdan oo aad ka xigta aan ku shubnaa meesha dhaawaca ah laba-iyo toban toddobaad kadibna waxaan aragnaa in laftii ay shaqaynayso waxaan arki karnaa laf dhammaystiran oo shaqaynaysa kooxda hawshan wadda ayaa hadda tijaabadan ku samaynaya xayawaanka iyagoo eegaya haddii hannaankan loo adeegsan karo iyo in kale lafaha dhaadheer sida kuwa gacmaha amaba logta ee biniaadamka tijaabadayadii hore waxay la xidriirtay lafaha daamanka hadda waxaad tijaabin doonaa lafaha dhaadheer si aan arintan u samayno waxaan samaynay daraasad ay xarunteenna ku samaysay xayawaanka gaar ahaana إذا هدي الشقيسة تجاب ذني وحي الباب بدأ أفرس حل عصب وضد كلو جرين كرلا فسي فدود لو أنت هسينا واحد الضباط كان كويك برنامج كي قبناه في أو إيه. مركز طب برنامج كي واحد كه اللي كرتان وبسات كي في أو إيه سومالي دوت كوم هدبا أنت إنه الضباط دم بكل مدونه واحد إذن لانهاي هاي نبت جليو.